السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولاليال ما أنت شرف بيئتهاي شرف وين بيئتهاي ولالهن وأنت عليك أو كسوق يبقي حفلة عاوة هوتيل كلها كونكورد ونيروبي كويل waad mahadsantihiin xafladdaas ka soo qayb gashay mid labays walaalayaal u joodada waa liin sheegay xaflada caawga waa laba ama saddex baandhaha ugu horeyn waxa waaya iftaar ayaan ku tiri galnay runtina waxaan u maleynaa meel moqtay Soomaali markay maamulaysay xogo maamulka ka halaaba marka wixii xogo naga halaabina raali baad ka hanaysay marka iftaarkaas inaannu isla cunno ama ha yaraadeen ama ha badnaadeen hoteelkana kulliiba waxaan maleynaa dad yar unbay cunto siin jireen moogi sida kuwa magaalada oo kale ta ama arab kusiin iyo meelaha kale oo xafladaha Soobiya ayaga ma garanayaan experience-kaas malaha marka raalli baad ahaanaysiin haddii waxyaala xogoo aqoolka aad naga hallaabay taas waa ujeedada koowaad midda labayso waxa waaya in horta aan isu imaadno annaga haddii aan ahnay dadkii maxamed cabdi soo doortay ama saaxiibyaalkiis meel ay joogaanba inaan isu imaadno xogoo iska sheekaysan iyadana waa ku jirtaa walaalnimada maaragtay ayaa ka dhalanaysa marka taasna waa ujeedada labaad midda saddexaad waxa waaya maadaama lagu jiro waqti siyaasa lagu jiro in aan in sheega ujeedada aan leeyahay xagga siyaasada oo loolanka sanadkan 2022 inaan in caddeeyo haddaan korona waa in cadeeyaan umaleynaa waxaan dhahay xisbiga Jubilee ayaanu ku taaganahay waxaan rabaa gabnanimada markaba mar labaad reer Wajir iyo saaxiibyaalkay marbay shuluq igu siiyeen mar labaad inay haddana shuluq igu siiyaan ayaanu doonaa insha Allah marka taas waxay ahayd Jubilee xisbiga Jubilee bay ahayd laakiin sida waa maqasheen umaleynaa si aan la filinayn ayaa dhacday marka xisbiga waxaa la rabaa ninka keetiga keeni kara inay u dhiibaan laakiin waxaa dhacday xisbiga Jubilee ii kuu kaloo badan Jubilee kale xamaa waa qasan yihiin meel walba kana saaxiibkay ii tana gabadheena girlfriend ii ninkaana walaalkay ii haddii kana lacag bixi hadday noqoto saa haddii waxa waaye dadka soo bixi doona taas maxay dhali doontaa waay taas waxay dhali doontaa in Jubilee iyo xisbiyaalka kaleba ujeedada ay lahaayeen ay maaragtay ay gaari waayaan marka haddii ay arki waayeen ninka waaye aragga ninka afartan iyo shan sano dadweyne hortaagnay mar aan macallin ahay mar aan education officer ahay mar aan ahay MP mar assistant minister aan ahay minister ambassador haddana governor haddii arki weeyeen taas waa iyoni shawriyaa haddii taa arki weeyeen waa shuurkood annaga waxa waaya xisbiga asaga ayaa dan lah xisbiga asaga dan lah xisbiga asagana raba moogi annaga xisbi waxa waaye waa un baas la raacay oo halka inta laga raacay isliin loogu degay waaye marka baasastana waa badan yihiin maxamed abi karaa sheegay waa 82 baas marka 83 aan dhaha midka saddexaad ayaanu anay u guuri
all daha independent. Aniga waxaan rabaa loolanka inaan independent ku gala. Independent ana shay cusubna adinku yaa maleena reer Wajir. Marka waxa waya independent ayaa ugu fiican horta waxa lagu taga ama governor lagu noqdo ama president lagu noqdo ama MP ama MCA sababtoo ah independent waxa waya adiga xisbi fulan iyo waxaan gacan siinaa dhimeys inta aan xisbi aan qabin oo dhan ayaa marka gacan ku siinaysa ama intii ba independent ta kulligood marka wixii la daneyna waxa waya dadweynaha ayaa kura iska leh ama jubilee ahaw ama ODM ahaw ama UDA ama UDM ama waxaad ahataba kuraha waxa waaye malaha xuduud malaha marka annaga aniga gaar ahaan waxaan ninka rabaa kuraha inaad siisiin sababaha maxaa waaye waa maasantiin sababaha aan u taagana maxaa waaye number one waaba in sheegaba war 25 sano ayaanu siyaasad ma ogi wax kaloon ka shaqaynaynin malaha iya qaarkiin ma dhalinna umalaynaa dhallinyaradan iya 20 kalena waxa waaye macalin aan ahay amaba waxaan ahay education officer marka waxa waaye dadweyne baanu hortaagnayn marka waxa waaye maadaama waaye arag aan ahay odayaalka qaarkoodna ay dhaheen hayiin waaye sida siid soomaali uu dhahay dee ani hayiin baan ahay iya waxa waaye nin oday aan ahay nin waaye arag aan ahay nin dad soo dhaqay ayaan nahay taas waa midda koowaad midda labays waxa waaye aniga reer Wajir meel walba meel aan tegin malaha ama macalin markaan ahay amaba intan siyaasa ku jiray dadka waa garanaa siday kala yihiin qoloqolo iyo dandan kuwa yar kuwa badan kulli waan kala garanaa wax liiga sheekeyna malaha laakiin dad inda go'on ah oo waxba ogeyn iya oo xataa cidda ay ka dhasheen aan garanayn dee waxaad maxaa waaye lugooya lalaa sooma marka walaalayaal idinka haddaad tihiin soomaalida guud ahaan reer Wajir kelixba maaha meel kasta xataa Mandheera waa ka halaawday arrinteeda marka waxa waaye waa meel walba waa sida Wajir oo kaletan bay u halaawday marka waxaanu doonaynaa in talada gacanta aan ku qabsanno tala aan marka aan u celinin madaxweynaha kala bixinaa iyo hebel aan kala bixinaa iyo Raila aan kala bixinaa ma jirto warar la dhah annaga aan iskala bixinna aanu fiirina English yes waxaan hadu ha aanu fiirina wixii danteena ya danta Soomaalida dadka danta reer Wajir meeshi ay ku jirto idinka garana waxaa kaloo aan aan rabaa sababaha aan u rabaa waxa waaye wixii aan qabtay afkiina isku sheegteen oo maleyna 5 sano oo 2013 ilaa 2017 reer Wajir waa dagaalamay sooma soo saad ma dagoodii dhexdiisa dagaalamay dagoodii ajuuraana dagaalamay dagoodii garra dagaalamay ogaadeen dagaalamay ma garanaysan ogaadeen kanas dagaalamay kuwa Wajir ii waxaa dagaalamay ii kuwa gaari sooma wasow lagu dagaalamay sooma marka waxa waaye meeshii waxa waaye waxay noqotay 5 sano wax ma la qabtay maba jirinba aniga ilaahay baa igu garab galay markaan soo galay idinka isoo geliseen inku iguma qasaarina u malayna soo saad ma war ninka la dhahay faleerta isha midka ugu dhacday iyo midka salka ugu dhacday iya kee laga bixiyaa markii la dhahay ninka wuxuu dhahay horta aan fariista midda salka iga bixiyay sooma horta reer Wajir dagaalkii ii wixii marka maaragtay aan ka joojinay alxamdulilaahi dhaheen marka salkay dhulka dhigteen marka walaalayaal nabadgelyo wax ka weyn miya jira mise waaba hilmaanteenba umal ilow dhawaal dhehe ma hilmaanteen inta yaraan maqnaayo hataa booranta aan layshinayna walaalaynahay soo booranta waa dugsuntiin wax yar markay soobiyaan waa utagaya helikobta iyo balaayaan qaadan jirna sooma war wixii aawa iya
wixii aw waxa wal la way marka hadda waxa waya waxyaalahan qabti kuwaas ka mid ah waxyaalaha kale oo reer wajeer aan u sameeyo inad helmaanteen la arkaa waa word based projects ma maqashanid ka tan kor wadadka wajeer waxa way waa sodon sodon word ayaa ku yeeshay wajeer county oo dhan ama maxamed abdi ha laga soo doorto oo kuwa ha u badiyeena ama ha yareena ama aanba laga dooran soo kulligiin soo leen ma simen ya 25 milyan la siinayo sanad walba aan siinaa laakiin MCS-ka hadday xogo maamulka ha leen walaalayaal waa aniga ligu eedin laakiin kuwa badan oo shaqo fiican qabtay waa jiraan ogaada ya kuwa iga hal soo celi laakiin lacagta ayaga ma laha ugu heey lacagta countiga iska leed maxamed abdiyana bixi hadda taas oo gaada MCL ama lacagta ayaga maamul uma nahay hoosaan moobi ya marka wax loo simir reer wajeer oo aniga ku faani kara oo Kenya oo dhan ay marka waxaan aniga ku faani kara taas ka mid ah reer wajeer loo simir wax la simayay waxay kala yeen iyo wax xogo meelo loo yar badbadina sooma ama population ha ku bataan ama wax xogo horumarkooda xogo dad liidan laakiin mid loo simay taas ka mid ah haddana insha Allah wixii qabiyo noqday oo xagga maamulka world based projects walla hagaajina gudiyan u soo binayna world walba gudiba ad lahana insha Allah hadii aanay ugu soo celisaan insha Allah mid kale oo lagu eedo aad iyo aad waxa waye yaani maxamed abdi oo waxa jira pending bill badan aan jira hor pending bill horta isku imaade waa su'aalka isku imaade pending bill pending bill ka wuxuu ku imaade nin caloosha laga hayo dabada kama cadaadnimo la dhijir oo aniga keesaba lagu furay yaa ugu furay keeska maamada way ugu furay mid Soomaali ugu furay wuliba degoodi ay ugu furiso ma faay ay ugu furi qarkood faay ii degoodi aan bay ahay soo saad ma laba sano ugu horeys ogaadeen kuma jirin garra kuma jirin koola tribe kuma jirin ajuraan kuma jirin waa degoodi ku waa degoodi asindiyo waa hadda meeshan hadana yaani wax walba halayn rabaan waa degoodi soma hor aniga labada saddex sanaaba la dhahay waa sanad nabaab lagu daro la dhahay maxay ad baashi ya corona oo jiray moqt marka ma ba shaqeynaa aniga marka waa mar impeachment iyo mar un hasa hata maxaa dhacay waa impeachment iyo case ka hore kulli soo kuma aan guuleysanin guushi maxaa way maxaa keenay guushi waxa keenay xaq xaq darra aan laga galay soma soo saas ma ilaahay ba ihi li soma war ilaahay ba ihi li idinkana ihi li sanad waa ku celinaa midas war ilaahay ii hili oo gaalada hata gaalada ii hilise saddex jaajo high court ay ii hilis saddex jaajo oo court of appeal ayaa ii hilis marka walaalayaal way idinka mi hilin weeyseen idinka muslim marka anigana insha Allah marka dibkaas weyn ay soo gaari oo sharafteeda hoos u dhigi ujeedadana maxay ahayd inta ujeedada kulli siyaasa ay wadaayeen soma ya kulli siyaasa ay marka haday wax siyaasa ay tahay siyaasada markaan waxa waya solution geedo waa la gaari soma maxkamaddu way soo celisay reer wajeer shalay soo dorteen marka hadda waxaan u rabi lahayn maadaama waqtiga aad naga dhumay oo wixii aan qaban lahayn hadda inta yar oo aan sheegay oo aan midnimada reer wajeer iyo development xogaha iyo midan word based randahay iyo nabadgelyada iyo waxyaalo yaraan sheegay waxyaalo badan oo kale oo qabiyana waa jira laakiin ma shaqas qabani mis dhaar walba kootini Nairobi aad imaaday marka walaalayaalo waa oynahay ilinta iga tartan marka nin oday aan waqtiga la sagootinaan gaare bal isagootii oo aniga fatahadan in mare shan sano kale hawaye shuruq mar labaad ugu sii ay marka warku waa badi waa ogsoonahay dhib badan jira
heshiis iyo waxyaalo waliba gaar ahaan cidda dugoodii ayiba gaar ahaan fayga waxay dhahayeen waa waxa wajeer wariirna waa annagii waa soo tashanaynaa tashiga diyaar aanu ahanay laakiin xaqaha la fiiriyo ninkii maaragtay reer wajeer ay ku kalsoon yihiin intaanoo dadda ani umaba yeerin kulli dad yar kilxan u yeerin waxay u imaadeen waxa waaye maxamed cabdi xaflad qaba kilxan loo imaaday wax kale maa marka walaalayaalo inaas intaas ogaatiinaan rabaa markoo kaliya dhallinyaradiina weliba hadda soo korahay hanuun idinka qabiilaysi iyo waxaan linku garan maha waxa waaye inaan qabiilaysiga aan duugno yaa wax noo qabana aan dhahna yaa reer wajeer midayna reer wajeer kilix maaha ina nood isan midayna muslimiinta midayna oo wax qaban kara ayaanu doonaynaa marka waxaanu rabaa ani hadda bending bilka la sheegana waa badan yahay waa ogsoonahay hadda budgetka waa ku daray sanadka soo socda budgetkee waa lagu daray sanadkaanna wax baa laga bixinaa haddana problemku waxa waaye lacagtiiba la bixin lahay idinkaa haddana xiri waad ogsantihi soo maa lacagta development waa xirinta soo saas maa yaa xiri waa annagaa xirnay hadda annaga waa inaan furno dadka xireen waa inay furaan soo maa horta fur markaan aan lacagta aan marka xoogo dadka ha gaarta iya markaa xoogo dhibkaasna waana haystaa lacagta dowladda ayna siisay in maaragtay annagaan iska xirino maa hadi marka walaalayaalo warka waa inku badi iya warka waa inku badi dad badan oo murmuursana ajiro inaad hadla rabe marka raalli aad ahaanaysiin xafladaha waa badanaan laakiin inaad ogaatiin ayaan rabaa anigu waa taaganahay waxaan ku taaganahay xisbiga la dhahaa xisbi lama dhahaa waxaa la dhahaa independent aa la dhahaa waa madax bannaani iya waa xisbi aan dhahaa xisbi madax bannaan ayaanu ku taaganahay marka walaalayaal waa maasiinteen hadda labaan ka tuura af ingiriis ama af swaxili marka okay mimi nikiwa gavana ya Wajir County ningependa kurudishia shukrani watu yangu ya Wajir ambao walinipatia kura nyingi sana, kura ambayo haijawahi kuonekana tangu 2013. 2013 nafikiri yule gavana ambaye alipata kura hakushinda. Mimi nilikuwa na 50,000 kura, hiyo ilikuwa historia katika Wajir. Kwa hivyo nashukuru sana watu ya Wajir kwa kunipatia hiyo kura na kunipatia nafasi kufanya kazi katika kaunti ya Wajir. Vile mjuavyo, nilikuwa kwa hii pati naitwa Jubilee. Nilikuwa kwa Jubilee tangu Jubilee, unajua imebadilisha jina kutoka 2007 ilikuwa naitwa PNU, baadaye ikawa TNA na URP, alafu ikawa Jubilee. Sasa mimi wakati yote mimi nilikuwa kwa serikali hiyo tu, na 2017 nilichaguliwa kwa chama cha Jubilee na nikaleta hiyo kiti kwa Jubilee, kiti ya governor pamoja na MCS pamoja na ma MPs. Mpaka jana nilikuwa katika Jubilee ilipoamua kusema mtu mwingine atapatiwa hiyo kiti, na mimi hata sijaitwa kusema asante sana, umefanya kazi mzuri. Mimi nasema kwa heri kwa Jubilee, na siwezi kurudia Jubilee tena. Ikiwa Jubilee hawataki mimi, basi hata mimi siwataki kabisa. Na nitasimama kwa hiyo chama ambayo mlikuwa nasema ya independent. Yes. Ni tayari nimeshachukua cheti chake. Yes. Mimi ni independent. Yes. Na nitaenda kueleza watu ya Wajir, tukifika Wajir tutaeleza hawa hiyo ujumbe. Ningependa sana sana watu ya runinga hiyo habari wapeleke kila mahali. Swali moja, unaamini kwamba
Nasema haikuwa haki, haikuwa hata kidogo. Maana kama ilikuwa haki, kwanza tungeambiwa tuende uchaguzi huko Wajir. Jubilee wote katika Kenya yote, hakuna nomination ilifanywa, hakuna mchujo ilifanywa. Ni watu tu walikuwa na select ndugu zao na marafiki zao na magirlfriends zao. Yeah? Kwa hivyo mimi nikiongea kwa niaba ya watu ya Wajir, mimi nilichaguliwa na watu ya Wajir. Na wakati huu mimi ningependa wanichague kwa hiyo chama ambayo inaitwa independent. Yes. Jambo la pili nataka kueleza nyinyi sababu ambayo nataka kusimama. Kwanza mimi niko na experience ya kutosha. Niko na miaka 25 ya siasa na miaka 10 nyingine, miaka 20 nyingine ya kazi ya serikali. Kwa jumla ni 45 years. Mtu akiwa na 45 years experience, huyo mtu ako na experience ya kutosha ya kuongoza watu ya Wajir. Yes. Na ikiwa Jubilee imekosa kuona na kusikia hiyo maneno, basi leo ndio watajua wasiojui. Watajua? Hawajui. Na nataka kusema ya kwamba si chama ambaye inachagua mtu. Ni wananchi ndio wanachagua. Na kwa sababu wananchi wako, wananchi ya Wajir wako macho, watajua ni nani ambaye anaweza kupatia hiyo huduma, nani anaweza kuleta watu ya Wajir pamoja, nani anaweza kumaliza mambo ya uhasama kati ya makabila. Munajua mimi niko na hiyo record. The last 54 years si kulikuwa na amani katika Wajir. Mbeleni si kulikuwa na shida na vita na watu wanauawa. Mimi I'm ambassador of peace. Yeah. Kuhusu development, mimi nimejaribu niwezavyo kuleta development katika Wajir County, hasa ile naitwa ward based projects, ambapo kuna ward 30, ambapo kila ward kila mwaka tunapatia 25 million Kenya shillings ambayo inaenda huko mashinani. And that is the purpose of devolution. Devolution is supposed to take services closer to the people. Kwa hivyo mimi naweza kusema ya kwamba nimeleta utulivu katika Wajir, nimeleta umoja, nimeleta peace katika Wajir, na development nimejaribu kuhakikisha ya kwamba kila village, whether they have voted for me or not, wamepata usawa katika development. Jambo la mwisho ni ya kwamba mimi nikiwa governor nimeteswa sana na watu ya Wajir, baadhi ya watu ya Wajir, si watu ya Wajir yote, viongozi chache katika Wajir, ambapo wameniletea cases ambayo imetengenezwa tu ya kisiasa, na kusudi ni ya kwamba walikuwa wanataka mimi nifungwe alafu wao wawe governor. Si ndio? Na sasa watu ya Wajir wameshajua, sio? Wote wanasema wale walikuwa wanapiga mimi si wanasema ma governor. Yeah. Si hiyo ama ni siri hiyo ama nini? Si wote. Tuko wangapi? 8, si ndio? Eh? Wengi wao si walikuwa tu na walikuwa na chimba mimi na mnai. Eh? Kwa hivyo tunajua hiyo ilikuwa siasa, na kama mimi nilikuwa na hatia siningefungwa. Yes. Eh? Siningefungwa. Yeah. Kulikuwa na petition nikashinda. Kulikuwa na hii ingine sasa hii ingine ya impeachment sinilishinda mara mbili. Yes. Eh? Yes. High court 3 bench judge. Bana one judge 3.
koto ba fil 3 yote walitupa sasa nyinyi wote wajia kama judges na wengine wote wa Kenya wamesema mimi sina hatia sasa nyinyi watu wa wajia si sasa muniweke kidogo mara ya pili mseme sholo katika mimi nataka sasa ili roho yangu iwe safi na unajua mimi naenda retire after 5 years mimi na retire hata sitaki siasa hata sitaki kazi ya serikali mimi bwana nataka mimi nataka ku retire huko wajia nikae huko nyumbani kwangu huko na niendelee kukaa na wazee huko angalia maslahi yao tunakaa chini ya miti vijana wakikosana tunaamua so mimi nitakuwa mzee ya miji huko lakini kwa sababu mimi nimekosewa vibaya sana nimekosewa unajua kama mimi sikuwa na shida na sikuwa na kesi na nini na tungeenda you know ku election tunaenda election alafu nianguke ni sawa lakini sasa mnaona mimi nimeonewa na watu ambao nyinyi wenyewe mnajua na wao wanataka sasa kiti ya governor sasa si nyinyi watu wa wajia mfungue macho bana tafadhalini naomba nyinyi safari hii tu peke yake mliweke mweke shulu alafu wengine pia najua wengi hapa pia wanataka MCS na MPs wengine wako hapa iko senator iko nani hata hawa muangalie maslahi yao lakini muanze na mimi kwanza kwa hayo mengi asanteni sana khaira lansi aye what's your message to the people of Wajir those ones who are not here those ones who are back what's your message like it's short my message to the people of Wajir those who are here and those who are not here I would like everybody to be very careful this time you should not be misled and told to support somebody who will not deliver the seat who will not look after the interest of you people somebody who does not even know the people me I can say I know nearly everybody especially those people who are 40 years and above we want somebody who is mature who knows the people of Wajir who can tell us his vision that are reasonable you know somebody can tell us lies but we know the people whom Wajir people would trust so we would like them to be very careful when selecting or when electing MPs or governors or whatever let them be very careful and choose the people who will look after their interests thank you very much